السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سكسون غض من أكسن وافادنا إذي سون غطي مانتها هاي guys sorry yeah سون غض من أكسن وحرجيني نبض في عانتين عفمان قبتين أنا يقول عفمان قبا الحمد لله فأمريكا يقول في عيهين الحمد لله سكسون غض من أكسن مرلا بعد إن بضمت كم غنا sorry channel كم ضيعي بريحن لكن مانت الحمد لله صانق ضي واحد مدابة يوتيوب كولا هرونا صاكو بلا مقرني ولايك اي اتس ديفيكول ويري ويري عاد كاعت هادا صا ناتشور كان كسو قريت شري ايزي بي اهان جرتي لكن واحد مدى بغدين بغدين بابي وجرتي لو غيرانا احلى حسنا هايوا داد بدن باي ويدي ان كاسو هاد لو ان شي كذا هاد جوني ديب يا امبر هاد ان محكمة دادات كمارت سلتيجي اسقبي مركا فيديو غني waxuu ku saabsan yahay Johnny Depp iyo Amber Heard and sheekadood ku saabsan yahay TikTok baan maartay bariyahan ku jiray marka TikTok baan arkay oo dhowr jeer maartay marka kaygu arkay waxa ilaahay maxaa TikTok ka qabanaysa please YouTube ka maartay noogu soo noqo sheekadan ka soo hadal marka dhowr jeer baa la soo wadiyay saadarteed baan siray intan maartay qisooyinka aan bilaabi lahaa horta sheekadan aan sameynaya قال دونا ان شاء الله برك فيديو كان وحكتاب سي هاي جوني ديب اي امبا تشست ماجوريتي دتكو فهمتي هم مالني لكن ما انت حدوني اون كحلون تشست مارت دي لك بلوغا وحا كو بلامتي قصده اي محكمه دي صوت المحكمه دي سلوتا جان انت سن كحلنا ما انت يو محكمه دي وحي دمات ان شاء الله تدمات او جمعه هيد لكن وحا لسوغي حد دي سي كو دمان لحيد يا بادين ديا ما جوني ديب بادين دونا مس امبر با بادين دونا تمركا ان ريزولت كي وحا لسوغي تيوزداي ان شاء على مرتي صدق شو كبعدي بين مركز شيء كذا لكن شيء كذا محكمة دوي صورنا معطي وصور حرمتي وحيسوقنا أون أنتي لقدا واقع لهدا سكودا مات يا بدي ما نكتر ما بين بشيء سام ما جاني ما بين شيء يا إن شاء الله حين أقعد دنا تيجي لي بنتاسين أقعد دنا ما أنت حكى لي دنا جاني دب يا أمبا سي مرتي شيء كذا دوي كبلا معطي جاني دب يا أمبا هاد وحي سكولا كل من فيلم يجو دوبي 2009 كي ما مرك غوري سي سلا كل من موفي يجو سلا دقيقة فيلم كمرت سلا دقيقة بي شيء كذا هكذا كبلا معطي هكذا تجعل كذا كبلا معي 2009 كي مرك مدرب بقى هيد مركزنا وحق وحول السعودية فانيسا باردي أو مركا يدو إسلا بعرورة ولا شيء مثل صدح مركو غوري سي مركا إسلا كل ما يوا 2009 لكن شيء كذا ده جعيل كاو حبي لعمة 2012 بي جاني ديب يفانيسا ومركا أي كالتغيان 2012 كويان مركا جاني ديب مارت اسمي قامين يقول لكن لبع رو إسوا يستين مركا شي كدو دو هكاسي مارت يقول 2012 بي كودا ماتي إسلا مركاسنا سادي شيغي جاني ديب يو Amber Heard shirkadda ka sagay gana kabla amantay 2015 kina Johnny Depp iyo Amber Heard noo iskursadeen and waxay markaa isqabeen sanad iyo bad iyagu markaa isqaba bay soo bandhigeen inay kala tageen markay kala tageen waxa ku horeysay ay codsatay inay kala tagaan Amber Heard ba codsatay oo tiri telefoon bay ugu dhuftay halka markaa shirkadda kabla amantay and muddo ka bacdi markii ay kala tageen oo ay de and ay noloshoodu ay kala qaybsatay 2017 ki بال عديي إن مارتي ديفوس كودو دينو فاينالي هاي أو كلاتين مركي دبنا لعق بي قاضتي أو جون ديب كقاضتي ما دام أي أي لهيدا نيكو مارتي وحبي يقولوا فتاي وحساس مركا جون ديب حسي ناتس مركا كلاتين 2017 كي وحسي تدابا مليون بوسي ما دام دايكو أي سي إنه وحكون فتاي أو أي تروان بقيا أو أي محكمة دنا قعد صتاي إن كان أونو أسود دوان أو وحلي راد محكمة دنا مارتي قف مركا قف كبقي سيد وحد قعد صنيسا sharci bay mareekan kulay yihiin iyo meelo badan oo aad qofka oranaysaa martay qofka waan ka baqayaa inta leeg inuu na isoo dhawaan kaasi dalbatay marka waxay tusaysaa dadka ay u sheegaysaa ninkan inay ka baqayso oo ay cadaw ninkan inay ka baqayso kale marka sheekadood markay saaha ka maraysay ba isla markiiba Johnny Depp wuxuu siiyay 7 milyan buu siiyay oo deewnaagta martay ku aaminsiinayo 7 milyan marka isla markiina iyada waxay ku dhawaaqday inay martay jeebka gashanayeen laakiin ay charity siinayso like sadaqado kale ay u bixin doonto oo ay laba meelood u kala qaybin doonto iyadoo TV ga macaan een meel kale dal kale iyadoo joogta ba TV iyadoo laga wareysanayo bay macaan cadeysay oo ay tiri 7 milyan anigu shil ninka kama rabo 7 milyan waxaan u kala qaybiyay een hospital iyo meel kale oo charity magaceedan hadda ilaaway bay tiri baan u kala qaybiyay shil ma rabo ka waran 7 milyan bay tiri haasha leegmooga taas tiri haye waa ta inta soo socotay
een waa ta hadhowto dhulka lagu jijiyo arintaas hadhowto marka dayan inshaallah kaal doonaa marka 7 million ee wow naagta de saab kala tobay waxa la yiri khatar weeyaan walaal bila naagtan marti waa naag deeqsiid weeyaan 7 million ee markuu daninkeedu u siiyay bay dadka u kala qaybisay 7 million iyadoo ay ku maqan tahay oo jeebka gashatay bay sanadka badii 2018 ki bayba een magazine meel journal marti wax ku soo qortay waxay ku soo qortay waxay tiri ha waxaan ahay survivor oo qof marti markuu ka badbaado ninka marka ninka naagta markuu dilo naagtiisa uu qabo ninka markuu dilo waxa la domestic violence ninka qurama aha waxa weyn labada qof way noqon kartaa een family go ka marti qof ku dilo way noqon kartaa ma domestic waxa weyn anyone oo ay maamays ku family tiyama sida digantiin oo xoog kugu hayso oo ku dil jiray marka iyadu waxay tiri waxaan kas ka badbaaday domestic violence oo marka magaciisa laakiin ninka ma sheegin laakiin yaa lagu ogyahay Johnny Depp ba naagtan qabi jiray marka article-ka ay qortay ay soo bandhigtay dadka u soo bandhigtay 2018 ki oo ay markaan sheegayso in ay tahay qof ka badbaaday dilitaankaas dadunko dhamaartay ba ogaaday inay ka hadlayso Johnny Depp magaciisa laakiin ma sheegin Johnny Depp marka isla markii la ogaaday shaqooyinkiisa badnaa marka baa la joojiyay ninkana wax weeyaan the biggest movie star weeyaan waa in badan buu maartay sharaf buu ku joogay Hollywood ku joogay waa la jeclaa waa actor khatar ah oo any character waxa uu ku soo baxaya qof kasta oo movie gi smart daawada wad arkaysa talent weyn inuu leeyahay marka ninkana lagama maqli jirin in dumarka gacanta u maartay u qaada erab darro xun oo lagu yaqaan ninkaas ma aheyn aan aheyn jacal u hayimo yani marka waa loo qaadan waayay marka ninkan markii la maqlay de inay naagtiisi ay kala tageen 7 million u siiyay gacantana ay leedahay gacantu ii qaaday isagoo hada ay iyadoo hada ay magaciisa ay sheegin waa isku yaacay marka waxa la yiri inoo aan meelihi badnaa oo markaan ninkan u dee sharafta ku lahaa shaqooyin badan ba laga joojiyay ninkii wax badan buulis gareeyay wuu khasaaray markuu maqlay waxaas isaguna uu kacay wuxuu yiri dee saxmaha ninkan aan wuxuu maqlay buu qaadan waayay marka wuxuu yiri magacaygii bay naagtan baabisay waa inaan maxkamada geeyo waa marka isaguna 2019 kii maxkamadii buu ka dalbaday sheekada hadda maxkamada la keenay show waxa ilaa 3 sano u maleynaya because waxa dib u dhigay lockdown iyo waxaas maartay brigitte corona waxa inuu dhacay kii wili uu socday in way laakiin waa tii adduunku maartay mar qura ay fariisatay marka wax badan ba maartay isaga marka yara baajiyay trial kaga mar hor u ahayd inuu dhaco Johnny Depp marka maxkamada sababta uu geeyay wax weeyaan lacag buu loos gareeyay sharaftiisa ayaa dhimatay marka waxaan maxkamada naagta markuu geeyay wax la yiraahdo defamation waa marka qofka character-kiisa ama magaciisa ama shaqadiisa shakhsiyaddu ahaa loo yaqaanay oo qofkaas uu qof kale burburiyo oo ay waliba khald tahay marka naagtan waxay ku eedeysay isagoo ay magaciisa sheegin inuu naagta maartay u dil jiray marka de adduunkana nin naagtiisa dilaa ama gacan u qaaday iyo de sharafku kuma laha oo dad badan oo marka aad shaqo oo aad maartay aad u shaqeyn jirtay ba ka joojinay shaqadii marka meel badan baa laga joojiyay marka wuxuu yiri naagta waana maxkamada geeyo marka saa idin sheegay 2019 kii maxkamada ka dalbaday ilaa hadda marka hadda u suurta gashay in 2022 la bilaabo marka 4 cishii socotay maxkamadu hadda ay socotay waa tii hadda jimcaha shalayto maanta sabti baan nahay waa tii hadda dhamaatay marka maxkamadii marka geeyay maxkamadii markii la bilaabay oo uu ka dalbaday waliba in public laga dhigo adduunka la daawado waayo wuxuu ogyahay naagtan inay waxay ku eedaysay inay been tahay adduunka markuu soo bandhigay waa la wada ogaaday naagtan inay tahay she's the most evil person waad aragtaa qofka maaragtay markuu been sheegayo ama waxay ku hadlayso ninkan waxa weeyaan nin ay u soo tashatay weeyaan haddii hadda ay lahaa ay la daawanaysaan waxaan doonayaa saa u fahantaan naagtan anigu saanu arko movie bachira oo la mid oo kale oo wax la yiraahdo gone girl ba la yiraahdaa movie ga hadda daawataan you will understand what fahmi doonta on behalf ninkan waxay ku soo sameysay maxkamada sidaynu ka ogaanay inta maxkamada aan wala socday inkastoo marmar aan maartay aan de busy ka ahaa si fiican loo socday laakiin haddana whatever I know so far waxaan ogahay naagtan inay iyada iyo asxaabteeda inay ninka u tashadeen oo ay doonaysay ninka inay ceebayso maadaama uu markii dambe de ay kala tageen oo uu dooniyay uu isaga dooniyay say iyagu ay sheegeen isaga dooniyay inuu markii hore furo markayada kaga horeysay
أنا أرونا فائدة ذلك هاي نقفك كهرة يا ما فهمين لكن وحليلي مركي أيو قاعدين نكنا إنه ربين أو ودوني ده إنه كتخصص ما دام أيده هاي فعلًا أيده دي اللي شرتي شيء كده بيبدا شيء يدا أصحاب تذا يولاشد وحليلو ووتشذن سيدا محكمة إنه كأوجانة دي روني بنت هاي تهم قرن لكن أنا I believe it's true ده دسها سأصنع نقول أركع نقول وحليلي مركي أوجاتين نكنا ده لوانين مجيء سمارت famous ويان سي اي مركز سمحانديس او بسمحانديس او بابيسو وحي تري نينكان سيدان كغم تغيو واين عان او تشادو مركز نينكان سوور رب بضان بكا قادة ساقو ما دام او اكتهاي نينكان انو دراغو استعمالو الكول استعمالو عروتي سي مارت اي يساقيا ناكتيا عروتا او رشا اني كلاتاقين نولوشي سي خاص مارت خاص كده اي دبتا بي اكتهاي موكتهاي مركز نينكان وحي سميساي سوور رب بكا قادة ساقو اي دي ان he's not in the best situation او كلماشا مركز مارت اي لو اي كاها اي كادع سانتهاي او كلا كاوران قف مركز اوهو اد نلاش مرك وجهه ساعة مرسى مرت أي كأي كوجه حنتهاي أو قف كوجادة كورا أو صور كعادة أو هادو كوتشادة قف كنا صور مرك وقادة نيا وليبا ما هلا بصدق ما عفر ما وليبا وقت بدن أو صور راح حن مرت مربك هقادة يو ده قرشو سمي سنة I see that way قف كنا بلان بوكس هذا مرك نعت أنا ساسان وركا مرك فيلك عندي شيء يو gun girl واد أركي دون توا فهمي دون توا أم توكن بعد صدق وتن هذا تقارن مرت وتفهمي سان مرت وحن قادة يو مرك نيمكن يدي أسحب تذا وتشدين وحيدين وحين أرن دونا نيمكني ويدلي شري وحيس ما يسمى نبرهاي وياك يسكون رفطاي ميك اب يو حبي يسكون مر مارسيس وحي متى شيء نيمكن إنه نيمك مرت أو نيمك هذا إنه دلي شري مركع روايد نبي وصلك تاي سوريس كقاعدة لكن مر قرة لقى ما هي مر قرة سقو أو دليا أما وهنشبيا أما لق وح بالغ واي wax evidence ah lama hayo aan hayn sawirayadu ay qaaday isaga oo marba dhinac suuxsan ama daroogadii martay cabaya ama cunaya whatever and waxa ay keentay wixii ay markaa maxkamada la keentay waxana la ogaaday maxkamada hadda aanu saano intaan la socday inay waxaan oo dhan ayadu martay ka dambeysay oo ay been tahay oo show Johnny Depp uu isagu victim ka yahay oo ayadu ay garaac jirtay oo ayadu dil jirtay markaa ninkani markuu afar cisho uu isagu markaa hadlayay wuxuu yiri waxaan oo dhan yada ka dambeysay yada ay dil jirtay yada ay dilbaxi jirtay iyada gacanta macaafar bay ka jartay oo wax quraarad bay ku toortay quraaradii waa caafarta ka jartay marka wixii oo dhan marka ay soo bandhigay adduunka hadda wala socotaan adduunka oo dhan waxa la ogaaday iyadu inay naagta ayadu ay naagta xun tahay iyadu ay xun tahay oo iyadu ka dambeysay waxaan oo dhan oo ay beenta sheegtay markaasagu maxkamada wuxuu ka codsaday inay bday lacag gaaraysa 100 million iyadana waxay tiri 100 million baan rabaa hadii de uu isaga maartay lagu eedeeyo inay inuu isagu been sheegiyo iyadana hadii been sheegiso oo lagu eedeel loogaado inay waxan ay ku qortay meeshan ay beenta sheegtay ay tiri ninkan way dil jiray inta ay bixin doonto 100 million iyaduna laakiin it's obvious wal arka qofka victimka ah and sorry I'm over the place marti marba melba wax ka aan shaqsheegaya laakiin I don't know how to structure this sorry video gud ma garanayna nacsan sidii qaabkii aan marti aan sheekooyinka ugu sheekeyn jiray maaha so I'm just talking about marti waxaan ka hadlayaa waxyaabihii day hadda aflaatankii cisho ee maxkamada waxyaabo badan oo marti laga hadlayay aan markaa soo xasuustay baan ka hadlayaa markaa wixii ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la ogaaday adduunki waxa la ogaaday adduunka wuxuu ogaaday in an act on a show ay tahay sheedamad adduunka ugu weyn oo ay ninkan iyadu garaaci jirtay qorshahan oo dhan ka dambeysay sawiradan oo dhan oo ay picture bay doonaysay ay ka bixiso ninkan inuu nin xun yahay oo naagtiisa garaaci jiray markaa adduunka oo dhan baa marka soo baxay dad badan baa markaa meesha la keenay markaa Johnny Depp dhinaciisa dad badan baa yimi oo yiri cadeeyay ninkani waa gentleman weligay gacan uma saarin waxyaabaha markaa maxkamad maarta laga dhex ogaaday wax weeyaan dad fara badan oo markaa asaga la socon jiray dumar badan oo maartay relationship la lahaa oo ay ka mid tahay gabadha Vanessa Paradis oo carruur u dhashay waxay tiri weligii alihii Johnny gacan ima saarin weligii alihii maaha qofkan ay naagtana sheegiso maaha anigu ninkaas carruur baa u dhalay intaas 4-10 sano ay maartay isla deganaayeen waxay tiri 4-10 sano weligii alihii nin xanaaqa maahayn gacan qaaday maahayn caytaba maahayn waxaan aad naagtan aan ku qorayso anigu kama dhaxarko iyada qura maaha qof kasta oo maca Johnny Depp la soo shaqeeyay dadkii hore oo maca yaraantiisa la socon jiray waxay cadeeyeen inaanan weligii alihii ninkaasi uu gacan qof u qaadin ma markaasagu
wuxuu sheegay wuxuu yiri maano kontan iyo xoogaa baan bilaabi lahaa inaan naga garaaco. Waa runtii dee qofka usually maaratay history buu leeyahay, waxbaa lagu ogyahay qofkaas inuu qofka dadka dilo. Marka taasaa waxyaabahaas kala cadeeyey inay naagtan been sheegayso adduunka. Maca waxaa la keenay Kate Moss, gabadh caan ah oo iyaduna top model ahayd oo ay ilaa 3 sano 4 sano ay isla socdeen 1993 ilaa 1998 ay isla socda jireen, oo ay markaa iyadu onbahad ay tiri mar uu idilayey mise walaashii buu dilayey, waxay tiri walaashii baa jarajaro agtaagnayd oo markay ay ka sheekeynayso leedahay, mar ay ka sheekeynaysa lahayd aniga iyo walaashay baan iyo isaga baan isdagaalinay, markaa waxaan ka baqay inuu walaashay jaranjaro ka tuuro. Markaas waxaan soo xasuustay mar uu Kate Moss jaranjaro ka tuuray. Markaa Kate Moss waa gabadh uu 1993 uu la socon jiray, laakiin gabadhii afkeeda markay soo marayso Kate Moss looyaradii Johnny way farxeen, waayo sharci baa jira haddii aad qof magac ka sheegtid maaragtay maxkamadda aad joogtid qofkaas hadhowto waa in loo yeero. Haddaad tiraahdo qofkaas waxa ay waxaad sameeyey oo ay waa in qofkaas la yidhaahdo marun baa oo la keeno. Marka huge thing bay waa ahayd, waa waxu fiican bay ahayd oo Johnny Depp, waayo dee gabadhii uu la socon jiray mar hore ma ogan doqonimadeeda inay gabadhaasi inay xaggiisa ula jirto oo ay taqaano oo ay 3 sano la deganayd. Markaa gabadhii baa loo yeeray Wednesday-di. Hadda Kate Moss maxkamaddii baa la keenay, waxaa la yidhi ninkan waxaa la yidhi beri buu ka tuuray jaanjaro marunba, waa la soo fariisiyadana waxay tiri may anaa ka dhacay jaanjarada, anaa ka dhacay Johnny igama tuurin, ta kale Johnny baaba uu ii naxariisto soo cararoy caawiyo oo ninkaasina intaan la joogay nolosha dhadhankeedu i baray wuxuu ahaa nin gentlemanah buu ahaa wanaag mooyaane. Johnny Depp wax aan ilaa hadda laga sheegin ma jiro, laakiin naagtaas ah waa narcissistic horta, and I know people like that waad ogahay. I can tell inay been sheegayso victim base ka dhigaysaa haddaad weliga aragtid qof maaragtay isagoo intuu wax sameeyay hadhowto ooya. Qofkaasi wax weeyaan waa the most calculated manipulative person and she's that person. Naag waa u dhamaatay weeyaan, she's evil. Video kale baan idin soo wada insha allah asxaabta, oo aan martiyada sababta aan isleeyahay iyadu dee inay been sheegayso taariikhdeeda idin sheegayaa, oo xagga maarta inay ahayd naag xun oo ay waxani ay ka suurtageli karto waxaan lagu eedeynayo. Anigu saan markaa anigu arkana definitely iyada ninka garaaci jirtay isagu mu garaaci jirin. Okay, dama joogin laakiin I can tell. Anyway, asxaabta I hope inaad videoga fahanteen. Intii dadkayga codsaday dee sheekadu maarta maxay ku socotaa maxay tahay, video kale idin soo wadaa insha allah. Tuesday insha allah baa la sheegi doonaa qofka badiyey. Intaa ka horna maarta kulli waa ismaqli doonaa asxaabta, way arki doontaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta saay nabadgelyo insha allah, videoga ha ilaawina, like gareeya, see you soon insha allah. Asalaamu calaykum.